gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Soomaali Laan Cabdi Rashiid Rayara ayaa maanta xilka si rasmi ah u kala wareejiyay ismihii guud ee komishanka doorashooyinka qaranka Soomaali Laan iyo soo kale ismaha madaxweynaha Soomaali Laan oo soo magacaabay komishanka doorashooyinka qaranka Soomaali Laan waxaana halkaasii ugu horeyn hadalka jeediyay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Soomaali Laan Cabdi Rashiid Rayara isagoona sheegay inuu soo dhaweynayo masuulka cusub ee xilka uu soo magacaabay madaxweynaha Soomaali Laan Mudane Muuse Biixi Cabdi isla markaasina uu sii sabootin doono agaasimihii guud ee komishanka doorashooyinka qaranka Soomaali Laan soo dhaweynayna agaasimaha guud ee cusub Jamaal Maxamed waxaan la labada agaasimaha mid waliba waa nasiib badan yahay labadooda mid walba dhinac agaasimaha Cabdiraxmaan waa nasiib badan yahay meel siirayo isagu aasaasay oo aan waxba loo sii sheegin oo wax walba isagu bilaabay ayuu la soo bilaabay oo nasiib badan agaasimaha Jamaal waa nasiib badan yahay institution dhisan oo shaqaalihiisu intaa leeg yahay oo nidaamkiisu isku rakiban yahay oo ayuu isaguna runtii dee soo gaaray oo la bilaabay midse dee waxaan is leeyahay uu kaga nasiib darayay Cabdiraxmaan oo dee hawl culus iyo institution dhisan iyo bilowgu waa ka hawl yar marka meel cidlaa ka bilowdo iyo marka aad de procedure system raacayso runtii waxaa kale u raacaysa waqti adag oo doorasho bartankeed lagu jiro oo aan time wax badan lagu barto aanu haynin oo kusoo beegmay annaga commissioner-ka iyaga cusbaa waanu dhaanayo de sanad baanu at least soo joognay wax badan baa noo sii baxbaxay marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan dhammaantee waynu mahadnaqayna agaasimaheenni guud ee hore inala soo shaqeeyey idinkana in badan idinla soo shaqeeyey komishanerro badanna la soo shaqeeyey si kale marka loo dhigana ah aasaasihii iyo ma garanaysaa dejiyihii maamulka iyo systemka komishanka uu ku shaqeeyo intaas uu joogay komishanerradu waa yimaadaan oo waa tagan laakiin agaasimuhu mar walba ninka dee loogu imanayay iyo jooga buu ahaa marka aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa waana sagootiyeynaa ilaahayna waxaanu leenahay uga baryaynaa inuu dee meel wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ku sugo Jamaal waa soo dhaweynaa waxaan leenahay hawl weyn oo culus oo aad waqti adag ku soo beegantay oo ballaaran oo shaqaalaheeda iyo systemkeeduba dhisan yahay hase ahaatee dee dhaqaajinteedu ay aad u culus tahay ayaad ku soo beegantay adigana waa kugu ducaynaynaa waxaan leeyahay ugu dambeyn waxaa halkaasii hadalka jeediyay agaasimaha cusub ee xilka loo soo magacaabay komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland iyo sidoo kale agaasimihii hore ee komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo madaxa ka soo qayb galay ay waxaan ka soo bilaabay meel aan jirin kursiga ugu horeeyay iyo miiska ugu horeeyay anaa dhigay marka waxaan oran karo maanta waxaasan ku soo kordhiyay meesha ma jeeyeen maantana daarta inuu ku jirno waad aragtaan waxaan ka soo qayb qaatay oon hawlwadaan ka ahaa hagaya lix doorasho oo dalka hore soo dhacay iyo saddex diiwaangelineed oo dalka soo maray oo tan maanta ay ugu dambeysay guud ahaan inta aynu dimuqraadiyadda bilownay intaasaa dalkeena ka qabsantay intaana waxaan kala soo shaqaynayay shan komishaneer oo soo maray xarunta komishanka doorashooyinka qaranka oo kan maanta aan wada joogna uu ahaa komishankii shanaad marka taariikhda intaa la eeg filima iyo waxaan halkan kaga hadli karo iyo marxaladii ay soo martay iyo caqabadihii ka hor yimi intaasoo dhan runtii kama hadli karo laakiin waxaan idin xasuusinayaa inaan intaaba kaga hadli doono buugan qorayo soo socda oo ah Adami ilaa Riyara buugga ayaad ka xigan doontaan wax allaalay wixii macluumaad guud ahaan jira runtii waxaa farxad weyni ah wanaagii ah soo dhaweyni ah
sida wajiyada furan aad ugu qaabisheen commissionka iyo shaqaalihiina si guud waxaana rajaynayaa insha Allahu ta'ala soo dhawayntaas iyo wanaaga iyo waji furnaantaasi mid waari doonta oo aan maanta ku keenay noqon doonto runtii de hadal badan aniga maanta ima yaalo waxaan laba kelmadood ku oranayaa uun hawshan culayskeeda ay leedahay iyo sidaad ugu soo dhaba adeegteen labada kelmadood oo inta badan noqon doona mahadnaq iyo bogaadin si gaar ah Cabdiraxmaan oo maanta aynu sagootinayno oo xilkaygu wareejinaya waxaan ugu hambalyeynayaa ama ugu mahadnaqayaa shaqadii ballaarnayd ee muddada 20 sano ah uu soo qabtay waxa laga yaabaa in badan oo halkan fadhidaa 20 sano ka hor inay ama yarayd ama aanaba dhalanba waa hawl aad u culus shaqo badan buu soo qabtay walaalkeen wuxuu leeyahay inaynu sharaf iyo wanaag u halkeen kaga tago sidoo kale anigu waxaan dareemayaa kulli shaqadan inay tahay ama hawshan maanta aan la wareegayaa hawl aad u culus oo ah commissionka qaranku waa wadnihii dalka sidaan aaminsanahay waa meel garsoor ah waa meel cadaalad laga sugayo waa meesha go'aaminaysa dalkeena jamhuuriyadda Soomaaliland cidii maamulaysay ama hoggaanka uu qaban lahay waxaa halkan ku dhan shaqaalihii commissionka ee xarunta waxayna la joogay qaar ka mid ah madaxdii gobollada waxaan idinka mahadcelinayaa sidii hagar la'aanta ahayd ee aad u soo gudateen hawlgalka aynu soo gabagabeynay ee diiwaangelinta oorna ahaantii guul inooga soo dhammaaday mahadana ilaah baa leh hawl cusub oo badanna waa inoo taallaa hawsha iyada ah waxaa budhig u ah ama aasaas u ah sida aad dhammaantiinba la socotaan shaqada xarunta ka socota shaqada xarunta ka socotana hagisteeda iyo qabashadeeda waxa u ah budhig ama dhaabad agaasimaha waxaan u hambalyeynayaa agaasimihii hore Cabdiraxmaan Saciid Yuusuf oo shan commission oo ka horeeyay kan aanu anagu maanta nahay la soo shaqeeyay sheegtay karti sheegtay aqoon sheegtay dad la socod sheegtay maamul iyo dhexdhexaadnimo iyo daacadnimo intaba ma sarfayfeen ama kama samata baxeen muddada dheer ee 20 sanadood ilaa 2002 ilaa iminka haddii aanu duul u lahayn hawsha iyada ah ee dhammaantiin ogtihiin sida ay u adag tahay hawlgalku marka uu halka ugu sarreeya marayo waxaa hawlgal dhowr 20,000 oo shaqaale ah waxaa baxa miisaaniyad aan caadi ahayn bini'aadamku wuxuu maamulana waxa ugu adag sideedaba waa dad iyo lacag labadaba Cabdiraxmaan Hambalyo muddada 20 sanadood hawsha ku jirtay waxaad kaga soo baxday karti Jamaal waxaan u rajaynayaa uguna ducaynaynaa uguna soo dhaweynaynaa inuu intii aad gaarsiisay iyo lamalaadkeeda gaarsiiyo Xamsad Alha Television Star magaalada Hargeysa.